هيئة فرديجيدو يهي دالكا مريكانكا أو OPS جروب لغو مقعابو أيا شاكتاي إن جاهوريركا كتاقن مامولكا هودا صوماليا أي قطر كتاهي دول لما ديدا دياردها إيا بدقابكا دادكا ركابكا آه OPS جروب أو قابل سنگرو مدا إيا دول لما ديدا أيا شاكتاي إني ديوان جلسي أغو يران طبان داعدو أو أي لكل مين دياردا مريي هودا دالكا صوماليا مدوتو دبادا وحا أي شاكتاي هاي أدو إن دياردها أي تلمام قلدن يمعلومات لغسي حرون لغا كنترول هودا أو وقويق صوماليا كتالا دياردها أي قلقل لغليي كدي مركي لغا مرين هبابيي جهدا دوليمات كأو لوشيغي معلومات إسكسو هرجيدا تاني وحاي سببتاي إن ديارد إزرائيل لغلي يهي أي حاليس أفضوب غشو يدو غلي ربتاي قد قلدن أو كبحسن متكي أي كدو ليسي أي هودا صوماليا دياردها دورة ayaa xiriir la gala sameeyay xarunta maamulka hawada Hargeysa isla markaana loo sheegay warbixin qalqal ku beeray oo digitaankooda la xiriira waa dhacdooyin halis ku ah hawada Soomaaliya oo sanado ka hor dawladdu ay la soo wareegtay kadib 30 sano oo UN ka ay Kenya ku maamulayeen hay'adda dowladda hawada Soomaaliya ayaa ku eedeysay Somaliland inay bilowday falal lidi ku ah diyaaradaha hawada dalka soo gala taasoo ka dhalan karta qatar weyn oo saameyn karta duulimaadka. Soomaaliland ayaa ku dhaqaaqday talaabooyin argoosi u muuqda kadib markii dhowr diyaaradood oo wafud Itoobiyaana waday ay hay'adda duulista Soomaaliya dhawaan hawada ka celisay. Dowlad shisheeye oo aan magaceeda la xusin ayaa lagu eedeeyay inay ku lug leedahay qalqalgelinta maamulka hawada Soomaaliya. Arrimahan ayaa imaanaya xilli xiisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay cirka isku sii shareereyso taasoo ka dhalatay heshiiska badda ee uu Abi Axmed la galay 1 Janaayo Muuse Biixi Cabdi. Abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application ka Dahab Balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahabalas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada. Abka Dahabalas, oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application ka Dahabalas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahabalas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.